waxaa waa berigii hore ee saaka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Afur gobolka bari ee Puntland. Weerarkan ayaa marka hore ku bilowday hoobiyaal iyo hubka fudud. Qoraalka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ay ka hortageen weerarkan, ciidankana uu hayay xogta weerarka ay qorsheynayeen Al-Shabaab, iyagoona caddeeyay in weli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qoraalkani lagu sheegay in dagaalkani ciidanka difaaca Puntland ay Al-Shabaab khasaare xoogan ku gaarsiiyeen, tiro ka mid ah meedadka Al-Shabaabna ay daadsan yihiin agagaarka deegaanka Afur sida lagu sheegay qoraalkan. Waxaana ugu dambeyn qoraalkani lagu soo gabagabeeyey in uu socdo howlgal ka dhana Al-Shabaab ay wadaan ciidamada difaaca Puntland. Marka laga soo tago maamulka Puntland oo guulo ka sheegtay weerarkani, ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkani. Ma aha markii ugu horreysay Al-Shabaab ay weeraraan deegaanka Afur, iyadoo dhowr jeer oo hore ay weeraro ugu qaadeen deegaankani, kaasi oo u dhaliyay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.